يا عذرك لقد ولي عذرك غيرت هو ليك لا به يا ماتنا إيمانك صدق عليه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا وداش شرفت لي أن جلس على التلفزيون قارك البداية يجبد له ومركل أي برنامج كني عفمات كواينو كسي عم بقايد إنه موجود هنا يعني بروني تدوات كان إكادي دولة نعيد إذا استعمال فيه إذا يو وحي الله هناك يؤمن يؤمن خيلية غاية برامج كينا وحاين كسي عم بغايد دون وحاين كوغان دوننا لبعطة أي اللي إذا دوينك لغا بين شاقام ولغا بين أورتاسي إذا لغو قرطو إيو سمالا فرابدان مركة لأين ديكتور عبد الرحمن كورسانو إنو نوغور بحييو إنا هندن بديكتور واحد صوب بحي دوين لغا بين شاقو السميس كودة دبعانة دميو تشرتان كودة حقيقة دوينك artificial كامو سميس كامو معمل كامو وما حي محي بسم الله الرحمن الرحيم عدد ما أنت وسؤال مهم ويا ما المهم دم ب سومالي لان أما قرن كنا سيد الدنيا كلاباين ولقبنا وحقوس أخر داي دوين بدنا وحجر الله بين عبوره هاي دعاف ما كدونك وحقو قياستا اللي راحوا مجهد دبليو كو وحقو قياستا دوين كلا بين عبوره إن صنف كي وجودن بيسين مجال بدي كليشني طبعاً ugu qiyaasayo cilcelis lacag ah inay ka soo gashay 200 bilyan in laga sameeyay dunida taas waxay tilmaamaysaa in dawooyin fara badan oo la macmalay ay jiraan inaguna qaramada de dawooyinka macmalka la keenay ama dalalka la keenay ma inaguna ka midnahay walaw aynu ku badanahay waliba marka deeqo wadankeena urdinka dawada marka leenahay dawo heblaayo ama dawada waa la macmalay marka inu leenahay waa dawada laga been sheegay waxay ka kooban tahay tusaale ahaan dawada la yiraahdo loratidin ee loo isticmaalo xasaasiyad oo kale 10 mg ku timaada hadii dawadii 10 mg ku yimaaneysay la yiraahdo qaba soo qaado kale 10 mg baa lagu soo dul qoray laakiin marka la baaray dawadii waxa ku jira 2 mg ama 3 mg ama 4 mg oo kale ku jira dawada noocaas waxa noqonaysaa marka dawada la been abuuray bay noqonaysaa waxa kale jiro inta badan muhiimada laftigeeda dawooyinka qaar ba siyaabo kala duwan loo been abuuraa waxaa lagu soo xiraa gal aanay markii hore xaq u lahayn oo teediisu hooseysa laga yaaba waxa la qariyaaba laga yaaba waxyaabaha qaar ku dhex jira oo laakiin dhibaato qofka bini'aadamka u leh oo laakiin dawada ku dhex jira waxa la qariyaa waxyaaba aan xalaal ahayn oo xaraam ah sida tusaale ahaan oo kale laakiin ta baasha la yiraahdo haraga doofaarka kale laga keeno oo ku dhex jirta dawada ayaa hadana la yiraahdo kuma dhex jirto oo labelka ka maqan baa suurtagal marka dawada haday waxna ku dheeraad yihiin waxna ka dhiman yihiin waxay noqonaysaa dawal la been abuuray iyo noqonaysaa dunidana runtii aad bay ugu badan yihiin dawooyinka noocaas ah Soomaaliland waliba markay noqoto suuqyada haddii aad arkaysaa dawooyinka dawooyin badan oo la been abuuray in laga been sheego amaba laga been abuurto xaqiiqda jiritaanka dawo ama waxa lagu daraamo waxa laga dhimeeyay maxaa sababa ama ugu wacan in sidaa la sameeyo dhanka la isticmaalo waa su'aal fiican dawooyinka marka la been abuurayo horta luuqadda ingiliishka waxaa lagu yidhaahaa magacyo fara badan bay leedahay mar waxaa la yidhaahaa counterfeit drugs marna waxaa la yidhaahaa adulterated drugs marna waxaa la yidhaahaa fake drugs baa la yidhaahaa inta waa isku macnuun bay ka dhigantaa waa dawo la been abuuray oo jinsigeedii la bedelay ama wax dheeraada lagu daray ama wax ay ka dhimayeen dawooyinka noocaas waxyaabaha sababa markaad isku soo duuduubto waxaad moodaa inaanay dhowr arrimood ka badnayn baad suurtagala arrinka koowaad waxa weeyaan dawadan la been abuuraya waa qaali oo dawooyinka qaaliga ah aad baa loo been abuuraa tusaale ahaan dawooyinka aadka loo been abuura waxaa ka mid a dawooyinka hormoniska ka kooban sida tyroidka oo kale isfojinka oo kale progesteroneka oo kale dawooyinka inta badan dheecaamada laga sameeyey ama tallaalada oo kale ama dawada noocay doonta ahaatee dawadu hadday dawo qaaliya tahay waa dawooyinka la been abuuray ka tegay dawadu hadday jabantay raqiis tahay waxba inta badan been abuur badan kuma dhaco arrinka labaad ama sababta labaad ee inta badan dawooyinka loo been abuuraa waxa weeyaan suuqay ku yartay oo dawadii suuqa markay ka kala goodo qaali bay noqonaysaa dabcan marka dawadii markay suuqa ka kala goodo waxaa loo baahan yahay marka dhaqaale ahaan dadka qaar baa uga faa'iidaysto markiiba markaa dawo kalo been abuura soo saara oo tii lamida taasina waxay ka mid tahay sababaha inta badan been abuurku u dhaco arrinka saddexaad ee inta badan la sheego waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale
deeqah caalamiga marka la isasiinaya ama donation iska waxa la yiraahdo waxa jira dawooyin fara badan oo dawladaha qaar isku caawiyaan ama hay'adaha qaar isku caawiyaan oo marka deep laboratory loo geeyay laftigoogu macmal noqday ba jirta ama tusaale ahaan kala labeen abuuray ba jirta marka saddexdaas sabab oo ugu waaweyn labadaas sabab ee horumba laakiin ugu xoogan in dawladu suuq ay ku yartahay ama in dawladu ay qaali tahay waxa kale oo tusaale ahaan loo soo qaataa qaaradda Afrika waliba wadamada ugu badan ee la xuso waxa kamida wadanka la yiraahdo Nigeria kamida waxa kamida Ghana kamida waxa kamida Kenya kamida wadamada noocaas ah inta badan la xuso marka waxaad moodaa dawooyinka la been abuuray warshadaha ugu badan ee soo saara ee ay ku yaalaan wadamada ay ku yaalaan waxa weeye oo wadamada Asia ay u badan tahay China iyo India iyo wadamada Afrikaanka aad moodaa inay aad inay ugu soo dhoofiyaan iyaga dhexdooda ay u isticmaalaan dawooyinka aan habaysanayn dawooyinka aan fiicnayn dawooyinka laga been abuuray kuwaasaad moodaa dunida waxa ugu badan ay soo saareen iyo yihiin way dhici kartaa wadamada qaar Yurub oo kale tusaale ahaan kale bariga Yurub oo kale ama wadamada waaweyn ee westiga oo kale ama galbeedka oo kale iyaga laftigoodu way leeyihiin warshado badan oo soo saara dawooyin aan fiicnayn laakiin dunida markaad faadho ama WHO ay xaqiijisay waxay u badan yihiin qaaradda Asia iyo qaaradda Afrika oo kale dawooyinka laga been sheego ama la been abuuray iba taaf madaro ama bishooyinka muujisay kariya way u geysan karaan tusaale ahaan oo kale markii hore dawadu iyadoo ay ahayd walax ama shay ama seef laba afle oo wax wanaagsan leh oo qayb boksiina leh qayb xun oo leh side effect ama toxic effect waxa la yiraahdo leh ayaa haddana dawada marka laga been abuuro ama waxna lagu daro waxna laga dhimo waxay leedahay dhibaato caafimaad oo runtii ilaa ugu dambeyn qofka bini'aadamka geysiinaysa ama dhalinaysa qofka inuu dhinto uu noloshiisa qaali ah qofkaasi u waayo marka waxyaabaha inta badan imaada waxa kamida hadan dawooyinka kala qaadno kale dawooyinka la yiraahdo antibiotics-ka ama dawooyinka la yiraahdo chemotherapy-ga kale waliba markaan hoos ku sii daayo dawooyinka la yiraahdo TB-ga kale ama TB drugs-ka ama anti-tuberculosis drugs-ka dawooyinka noocaas ah shan class u sii qaybsama class ku doonaha ahaadee waxa jira dad badan oo dawooyinkan qaataba jira dawooyinka TB-ga kale deeto qofkii dawada TB-da uu qaadanayay tusaale ahaan isoniazid dawada la yiraahdo ama ethambutol kale ama rifampicin kale dawooyinka noocaas ah qofkii markuu qaato dawo laga been abuuray markuu qaato dawada rasmiga ah qofku markuu qaato waxa dhacaysa marka in qofkii dawadii uu la qabsi la sameeyo 2015 WHO cilmi baaris ay sameysay waxay ku qiyaastay 180,000 oo qof in dawooyinka TB-da ay la qabsi ku sameeyeen jirkoodii la qabsaday waxyaabaha la yiraahdo MDR TB-da ama multiple drug resistance TB-da waxaas oo dhan waxa sameynaya waxa weeyaan waa dawooyin laga been abuuray oo cusub oo la sameeyo ah dawooyinka TB-da marka waxyaabaha dhalin karaan waxa kamid ah ama cawaaqibka ka dhalan kara waxa kamid ah dawooyinka antibiotics oo kale in la qabsado cawaaqibka ka dhalan kara waxa kamid ah in dawadii jirkii qofkii marka uu dawadii uu qaato side effect-igii dawadu ama waxyeeladii dawaduna ay badato waxtarkii dawaduna ay yaraato waxyaabaha ka dhalan kara ay kamid tahay waxyaabaha ka dhalan kara waxa kamid ah in qofkii dawadii lacag uu siisanayay waxa tusaale ahaan oo kale qofkii dawadii lacagtii uu siistay lacag badan ba markaa kaga lumaysa marka dhaqaale ahaana qofkii bini'aadamka dhibaato ay gaarsiinaysa mar haddii qofkii bini'aadamka dhibaato gaarsiisana qarankiina dhibaato gaarsiinaysa ayaa dee lacag fara badan baa lagu luminayaa waxyaabaha noocaas oo kale waxa kale dhaawacaysa sharaftii kolba dhakhtarka bixiyey ama farmasiiga laga bixiyey ama goobta caafimaad ee laga bixiyey dawadii markay waxba tari weydo bukaanka deeta maalin labaad eedii dhakhtarku soo noqon tahay soo noqon maayo ka dhigan tahay marka runtii waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo xagga bulshada iyo xagga qofka labadaba u leedahay nitore aan ku soo noqon su'aalayna sidee ku ogaan karnaa dawadii tay ahaan iyo wanaag ahaan ba inay sax tahay oo dawadii loo baahnaa tahay sameyskeedu ahaa kilowga bismillaahir rahmaanir rahiim waa su'aal wanaagsan dawooyinka marka la eegayo tayadooda runtii waxaa lagu soo ururiyaa shan qaybood ma lagu soo ururiyaa qaybta koowaad luqadda ingiliishka waxaynu ku dhahnaa organoleptics waxaynu ku dhahnaa evaluation oo qof wal oo inaga mid uu samayn karaa
وحكمي ذا أورجانوليبتيكا مركز لقاها اللي يو إنده وذا اللغوقي ما يو على مدها درين جيركة بنادم قولي تصالحان على مدها درين وحكمي ذا أورتي وحكمي ذا دردنكي وحكمي ذا أرقي وحكمي ذا مقالكي إنده وذا اللغوقي ما يو خاصوك لو حالي ذا مركز أورجانوليبتيك باليرا تصالحان وحين وصو غادن كرنا هدي دو أدفرو تقاني إنده دنكي دوها سيدا تصالحان وكال استروبري أما دنكي دوها سيدا فينتوغ وكال maalin ta dambe haddii dawadi ma qaad qaadatay dhadhankeedu uu kula noqday sida dhanaanka kale ama sida qoysku kale haduu kula noqday dawadi waad ka shakiyeysaa oo dawadi waxa la geeyay marka meel lagu baara la geeyay dawada marka waxa lagu qabtay ka dhigan tahay waa dhadhanka oo organoleptic marka qaar kood ba dawada isho kale lagu qaban kara oo tusaale ahaan kale dawada colorkeeda ama midabkeeda ku taqaanay inay casaan ama inay cadaan ahayd haddii midab kale isku bedesho sida madow iyo blue iyo kala hadii isku bedesho waxay ka dhigantay marka dawadaasi waa dawo xumaatay oo dhacday bay ka dhigantahay saasi leeg hadii dawada aad taabato oo ay hore u burburto markiiba gacantaada ay ku burburto dawadaasi waxay noqonaysaa marka dawo lagu qabtay organoleptic bay noqonaysaa qaybta labaad ee dawooyinka inta badan lagu eego inay dawadaasi sax tahay inaanay sax ahayn waxa la yiraahaa microscopic meter baa la yiraahaa microscopic meter waxay ka dhigantay waxa la isticmaalaya qalabkan yar ee la yiraahaa microscope-ka ama ili maqabadkeeda ama ili maaragtida lagu eego waxaana inta badan u badan dawooyinka ka kooban powders dawadu haday powder ka kooban tahay ama ay budo tahay dawooyinka budooyinka oo dhan waa lagu eegaa oo size-kooga ama particle size-ka dawadan ay ka samaysan tahay ayaa inta badan lagu eegaa waxa saddexaad oo dawooyin lagu eegi karo oo lagu ogaan karaa dawadan inay tahay tii fiicnayd iyo inaanay ahayn lagu ogaan karaa waxa la yiraahdo physical-ka waxaan tusaale u soo qaadan karnaa dawada waxa la yeegaya intay milmaysa tusaale ahaan dawada la yiraahdo codeyn ee loo isticmaalo qufaca ama shubanka loo isticmaalo kale marka biyaha lagu milayo waxa mila 30 mg oo biyo ama 30 ml oo biyo ayaa mila marka laakiin alcoholka lagu milayo kale 1300 ml oo alcohol ayaa milaya marka physical evaluation ka waxa tusaale inuu soo qaadan karnaa milanka dawadu ay milmayso ama biyaha ku milanta ama alcohol ku milanto waxaan tusaale ahaan u soo qaadan karnaa dawadu intay qaadayso biyaha ay qaadayso water content-ka waxa la yiraahdo biyaha ay qaadayso ama alcohol ay qaadayso waxaan tusaale soo qaadan karnaa dawadu intay ku uumi baxayso boiling point-ka waxa la yiraahdo ama dawadu intay ku fariisanayso melting point-ka waxa taasina waa ka saddexaad ka afraad waxa weeyaan waxa la yiraahdo chemical evaluation baa leeyahay waxa aad loo qiimeynayaa ka dawada chemistry-ga dawadu maxay ka koobantahay tusaale ahaan dawadii baa lab la geynayaa ama shaybaar baa dawadii la geynayaa waxa la ogaanayaa dawadan waxay ka koobantahay haddii tusaale soo qaadano dawooyinka la yiraahdo penicillin 1982 uu soo saaray ninkii Lawrence Alexander Fleming ee microbiologist-ga ahaa dawooyinka waxa ka mid ah penicillin V iyo penicillin G iyo amoxicillin iyo ambicillin kuwaas ka mid ah dawooyinka marka labka la geeyo waxa laga dhex doonaa qaab dhismeed la yiraahdo beta-lactam ma leedahay waxa laga dhex doonaa qaab dhismeed la yiraahdo thiazolidine ring ma leedahay kuwa hadii la arko waxay ka dhigantay dawadaasi waa dawo aan la macmalin oo fiican hadii la waayana waxay ka dhigantay waa dawo macmala qaybta shanaad ee dawo lagu qiimeyn karo waxa la yiraahdaa biological-ku waxa weeyaan marka dawo lagu qiimeeyo qof nool ayaa dawadii lagu tijaabinayaa dawadan qofka nool lagu tijaabinayaa maaha qasab qof nool in lagu tijaabiyo xayawaankiina waa lagu tijaabinayaa marka hadii dawada xayawaan lagu tijaabiyo iyo hadii qof nool lagu tijaabiyo oo dawada loo ogaado dawadaasi inay shaqeynayso iyo inaanay shaqeynin taasina waxay noqonaysaa biological benefits marka shanta qaybood ee dawooyinka lagu eego qaybna qofka samayn kara qaybna waxay u baahan tahay shaybaad ama waxay u baahan tahay cilmi ama waxay u baahan tahay qof wixii garanaya iyo dabac dhuba aad baad u maasatay dottore su'aash kale inshaa Allah inaan ku weydiiyaa dawada tayadeeda sideen u sugi karnaa ama u ilaalin karnaa tayada marka laga hadlayo dawada ama quality control-ka marka laga hadlayo dawadu markaynu leenahay tayaha lahaa waxay ka dhigan tahay dawadaasi ammaan ha ahaato oo qofkii waxyeeladeedu ha ku yaraato waxay ka dhigan tahay dawadaasi waxa tarto oo qofku markuu dawada saa u qaataba jirkiisii waxa ka bedesho ama shaqadii jirku uu qabanayo kor ha u qaato waxay ka dhigan tahay markaan leenahay dawadaas tayadeedu ha sarreyso waxay ka dhigan tahay waa marka dawadu ay jirka ay si fiican ugu shaqeynayso intaas laga leeyahay ama objectives-kaas laga leeyahay markaan leenahay dawo heblaayo tayadeeda waa la wanaajinayaa waxa ka horeysa in la hagaajiyo oo muhiima dawada halkii lagu kaydinayay
أما السوريج كي ومهم ويا وحكلو مهمة إن دو هذا اللي أجو الله ده بس عضو تصالحانه كله ن ن ن ن ن عدن قريصة أما حب كان الله استعماله أما حنون كان الله استعماله يدنا مهم ومهم إنه ترى سياسة أما بولس وحليه وين سياسة ترى قرن كولي هي طبعا قرن كولي سياسة وهي ده كواليتي كنترول كا ولا سمي سياسة دي أو برلمان كود ديفلوب جري أو ملحقينه نو صحيحي أو سياسة دي ويجرتها وحكلو مهم رنتي كواليتي كنترول كواليتي كنترول نصومال لان ويلاد هاي أو كواليتي كنترول كنا وينو لان هاي مركها واحد مهم هنا إنه قامها يسخب صنو أو دوّد التيادي ده إلا إلى ليه هو مهم رنتي إلا أي مكعلم بارس في عالق ما هيو دوّد حن سامين لمشي انتهلك بالله لكن أنا جوحنا من سنة هاي دوّد عن تيادة في عيني أما دوّد التيادي ده هدي إلى ليه وين وحكى قيب قادم سمر والبدي مشهد ضد كلمانة يا وضد فرب بدن بدوّد يسكلك دونا مركز وبيار كيستاجي دونا وأنا دعائين فرب وقدم بيتي توري معاد حل وسوي شيء ذي نساء بشوية كل غن سمال لان نهايد الدولة الصفية ذا يو شركة ذا سووا رجال وسود كيا دوين كان لقوا استعمال مقالينك بسم الله الرحمن الرحيم فنتي دوين كا دت كينو أي وحي كشران كل شوين كا وحي كشرنا دوين حلو قوي استعماله واللي بده دوين كا وحي نوقي بني لبقي بدو قيب لقوا قاطو وراقد دختر يا قيبان لقوا قادم inna gaddadkeenu systemka ba ma yaqaanan bulshadeenu dawo walba waxaan ku qaadana dhaqtar laan farmasi walba oo ku yibiya inta badan waraaqada dhaqtar laan buu ku yibiya nooc doonaha ee Soomaaliland meeshu doonaa ka yeele waxaad moodaa dawadeena waxa iska noqotay ganacsi tukaan dad moodaa inay noqotay taasi waxay nagu abuurtay marka cawaaqib xun bay bulshadeenu ku abuureysa marka si taa looga hortago dadkeena wax bartay especially marka aan ka hadlayno mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay shaqaalaha caafimaad nooc doonaha ama farmakolojisti haado ama dhaqtar haado ama nurse haado shaqaale wal oo adeeg bixiya mas'uuliyad ba saaran wasaaradda caafimaadkeena mas'uuliyad ba saaran cid wal oo qarankeena kamidaba mas'uuliyad ba saaran in tayada dawada in aad loo ilaaliyo xayeelada dawadu waxay leedahay qayb xun oo qofka bini'aadamka jirkiisa wax yeeli karta hadaba si wax looga qabto dawadan soo noqonaysa ee la iska qaadanayo waxay noo baahanay waxyaabo fara badan marka inaynu ka warheyno baahan waa arrinka koobaad oo ay ino soo dhaafnay dabcan wuxuu noqonayaa in la siyaamayo siyaasad guud oo qaranku leeyahay waynu sameysanay alxamdulillaah ku dhaqankeedu baad moodaa maalmahan dambe inay aad inoo yara adag tahay arrinka labaad ee aan aad ugu soo jeedinay bulshadeena waxa weeye in shaqaalaha caafimaadku ay sameeyaan health education dadka kale ay aad uga wacyigeliyaan wax baris caafimaad inay sameeyaan inay dadka u sheegaan dawada la qaato inay ka fiican tahay in qofku cunto fiican inuu qaato qofku tusaale ahaan oo kale jimicsi badan inuu sameeyo qofku tusaale ahaan oo kale inuu nadaafada jirkiisa inuu ka warhayo kale arrinka saddexaad ee muhiimka waxa weeye in la badiyo dadka bartay aqoonta dawada in bas in jaamacaduhu ay soo saaraan dad badan oo dhalinyaro ah oo bartay aqoonta dawada oo farmasiyada bartay inay soo saaraan dadkaasi markaa waxay ka qayb qaadan karaan inay bulshada mar walba hagaan oo u sheegaan dawada nacfiga leh aan lahayn tala qaadan karo iyo tan la qaadan karo arrinka shana arrinka afraad ee muhiimkii waxa weeyaan waxa jira wadamada qaar waxay sameeyeen khibrado aynu kaga dayan karno wadamadaas afrikaan ugu la yaalaan waxaan tusaale u soo qaadan karaa wadanka la yiraahdo Ghana 2007 ilaa 2009 waxaan u soo qaadan karaa wadanka Kenya waxay sameeyeen wadamadaas warshadii dawada sameeyaysay ilaa iyo farmasiigii bay isku xireen dadka warshada markay dawada soo sameeyso warshadu waxa loo soo iibgeynaya farmasiyada deeto dawo wal oo warshadaasi ay sameeysey waxay leedahay number plate numberka deeto waxa la gelinaya mobile wadankaas laga isticmaalo marka qofkii bukaha markuu farmasiiga tago ee dawadii la siiyo serial numberkiisu gelinaya mobilkiisa serial numberkii markuu mobilkiisa geliyo waxa uu soo baxaya dawadani sax maaha ama dawadin waa sax ma waxa ha wati warshadu sameeyso marka waan ku dhiri gelin lahaa hay'adahan warbaahinta aynu isticmaalno sida telesom iyo somtel iyo kuwa kale la halmaala inay barnaamij noocaas isticmaalaan ee xiriir la sameeyaan warshadaha dawooyinka soo saaray ama turkiga laga keeno ama ingiriiska laga keeno ama china inta oo bulshada ay ka qayb qaataan ay ka caawiyaan intaas taasi waxay saameyn marka togon bay yeelanaysaa positive runtii waxa kaloo muhiim ah mar hadii dawooyinka la been abuuro ama dawooyinka xunxuni ama dawooyinka dadku iska cunayaan waxay ka mid tahay waa qayb ka mid ah dambiyada marka iyada laftigeeda inay ka qayb qaataan oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay la xidhiidho
hay'adda booliska caalamiga ah ee la yiraahdo Interpol oo dibeeto dadka soo waaridaya ama dadka aan xilkaska ahayn ee inta badan ka ganacsada dawooyinka noocaas oo kale gacan bir ah lagu qabto iyo galaftigoodu waxyaabaha laga fikiri karo mustaqbalka ay ka mid tahay inahaas ugu muhiimsan talooyinka inta badan aan jeedinayo ee ku takhasusa caafimaadka inta dawooyinka la keeno aad baad u mahadsantahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed sida quruxda badan leh aad uga ilaabaysaan ma u sheegtay dawooyinka macmalka habka ugu wanaagsan ee lagu garan karo sida loo keydiyo iyo ugu dambeyntii xalka guud ee aad soo jeesay bulshooyinka ganacsatada soo waarida dawooyinka shirkadaha ee wacyigelinta dalkeena aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa mar labaad waqtigaan soo saaray seen u sii abaqaadna barnaamijkeena aan bilownay kan iyo kuwa kale oo badan iyo khatiir fara badan ba insha Allah waynu soo wadnaa ujeedada khaliyata aynu leenahay waxa weeye inaynu bulshadeena barno sida uu Dr. Cabdiraxmaan oo sheegay waxbarasho caafimaad si aynu u helno kahortag wanaagsan oo ka fiican dawada laftirkeeda aad iyo aad baan mahadsanidiin waaniga Maxamed Shucayb Axmeda Safwaan Maxamed Maxamuud oo dhinaca kamarada iyo habeenta qorxinta isku dubaridka barnaamijkan u gacan baha aad baan idin mahadnaqaynaa aad baan mahadsanidiin assalaamu alaykum. Hadihi ya matala imanki sudde qali